أخرين تاع البورو مثال فيها، مثال فيها هل قد ما هل لكن مثال فيها. انت سو سنه وحليه شباب احسن لما قال اذا كسر قيس بحو كسر نظام وحي كلين الباب كي متى قلنا وقال لي ربنا اوكي واسون نظام واي بيكوز ما يشاف سولن الليجل مايننج كسر رجع واحد kulow can daawadayaal iyo dhegaystayaal halkaad nagala socotaan waa warbaahinta daljir ee ku soo dhawaada raisi gaar ah oo aan la yeelanayno aqoonyahan Abukar Carmaan oo ka faallooda marxaladaha kala duwan ee guud ahaan caalamka si gaarana geeska iyo Soomaaliya arrimahooda wax ka qora ka hadla marar badan. Haddaba maanta adduunka isbedelay baaxad weyn ayaa ka socda, waxyaaba aan hore loo ogeyn baa soo baxaya xilligan soo ifbaxaya, ha ahaato dhanka loolanka quwadaha waaweyn ee adduunka oo ha ahaato waxa lala damacsan yahay kuwa aan awoodda lahayn oo Soomaaliya ay ka mid tahay iyo guud ahaanba Afrika. Haddaba annagoo aan ku fogaan saameynta amuuraha walba ay leedahay iyo dib u yegleelida dowladnimada Soomaaliya, maanta waxaan rabnaa inaan diiradda saarno dhowr mowduuc oo ay ka mid yihiin loolanka quwadaha iyo Mareykanka oo ka muuqda oo dadka qaar u arkaan inay tahay quwad jabtay oo dhanka dhaqaale ahaan iyo military ahaanba laga awood roonaaday, ha ahaato tan Ukraine, Yemen, iyo xataa Gaza iyo Falastiin, iyo ilaa hadda oo la loodin la'yahay, iyo arrimo kale ayaan rabnaa inaan ka wareysano Abukar Carmaan. Soo dhawow Abukar, aan ku bilowno quwadaha waaweyn, bal qofka Soomaaliga ah ee maanta ina dhegeysanaya oo aan ama ku daawanayo oo amuurahaasi wax badan kala socon, maanta si sahlan ugu fasir halka xaalka adduunyadu marayo. Qadar waa ku salaamay adiga iyo dhammaan intana daawanaysa ama dhegaysanayso barnaamijkaaga insha allah adiga iyo Daljar Radio, Radio Daljar. Marka waa sidii la wada ogaa oo Maraykan weligiisba marka laga soo bilaabo sagaashan iyo kowdii dagaalka labaad adduunka kadib ay xoogeysteen. 1991 waxa dhacay quwadihii la tartami jiray oo miisaanka sugi jiray oo sida itixaad Soviet Union ka qoladii loo yaqiinay oo maanta wadamo badan kala noqday, kuwaasaa marka hore la tartami jiray NATO iyo Warsaw awooda la yarahaa jiri jiray. NATO-di kaliya maanta jirto, awood kaloo la tartamaysi ma jirin Maraykanka wixii ka dambeeyey 1991 markii mataqaanaa quwadaha adduunka kuwii dhinacaas ahaa, dhinaca bidix ama loo yaqiinay the east side, kuwaasoo dhan ay burbureen basically. Mareykan wuxuu yiri marka annagaa qawaaniinta adduunka annagaa dejinno, cid kastana waa inay nagu soo daba feeshaa. Sidii wax ku soo socdeen ilaa iyo ay China ka soo baxday awoodahan waaweyn oo kaleeto iska qarsoonaa quwado siyaasadeed oo cusub iyo kuwo oo dhaqaale cusub oo iskaashaday sida BRICS ay ka mid yihiin oo kale, iyo China oo hadda adduunkii oo dhanba runtii yani surcada ay ku socoto iyo marka la fiiriyo inayba ka horumari doonto Maraykanka u eg. Quwadihii kaloo taageeri jiraan wadamadii kaleeto mataqaanaa ku daba fiiri jira quwadahan waaweyn maanta choices badanaa usoo baxa, choice kala usoo baxaan iraaho oo ee BRICS hadda sidaad la socotaan yani dowlado badan ku biirayso ama saf ugu soo jirto iyagaaba diidanba in dowlad kasta ay ku biirto oo qaar keliya ogolaadeen sanadkii ugu dambeeyey oo shirkii ugu dambeeyey yeesheen 5 ama 6 bilood ka hor ama last year ee kulitaan filahaa. Marka waa dad saas yani u kabcay oo tira ahaan markii la yiraahana adduunka dadka ugu tirada badan dhinacaasi jiri doonaan sidii ogtahayna China ku jirto, India ku jirto, dowladahan waaweyn oo tira ahaan adduunka aada u badnaa ku jirto, Ethiopia hadda kusoo biirtay oo tiradeedana inay yareen sida Afrika marka loo fiirisaad ogtahaba dowladda labaad iyo dowlado kaloo saf ugu jira sidaan ku eri. Dhaqaale ahaan marka la yiraahana waxaad haysataa China, waxaa kusoo biirtay Sacuudiga, dowlada lamid marka waad ujeedaa miisaankii meeshii Afrika meeshii Maraykan iyo isbeddelkaasaa ka dhacay runtii yani mid siyaasadeed, mid dhaqaale, iyo mid tir ahaan marka la yiraahayo tay ahaanba waxaad moodaa Maraykanka iyo galbeedka inuu kasoo wareegayo xagga kale u wareegayo welina yani dadka waxa fahamsan una intaas fahamsan welina dad kale oo waxa jiro badan oo weli filinka hore u shidan oo u haysta inuu galbeed maanta
يعني أوامرته أي بحيانه إن أدونك وكل شقين دونه سيدة هدو وح أم وغدان سند كان هديو سندعين سند كالو حد أم رأينا قياس سيدة كل يتسيدة إيتهي إن يسبدل وين حتى يوين تو كدعي دونه أو بريكس أي دلبون دونان إن قابكي وح سيدة هرلو دجستي أو ذها إن لغو مدغانا ذاتك لغو مبونية سيدة دكتور وعشان يتبن دولة روح السكيورتي كونسل كما golaha amniga ee mataqaana kuraas kule shanna ay tahay daa'imo weligood kuraastooda ay jiraan sida Maraykanka ka mid yahay Ingiriiska ka mid yahay France iyo China iyo Ruushka badanaana waxa ay rabaan inay veto saaraan ama amar kasto soo baxo inay diidaan haddii ay rabaan way fulisan karaan qaabkaas marka waxa waay BRICS ma ogola dowladahan cusub hadda soo kobacday sida Chinese-ka China iyo Ruushka iyo ma ogola Turkida ma ogola ilaahay wuxuu fidiyey dhowr sano ka hor adiga 5 sano ka hor proposal noocaas ah xataa inaan hordhac ahaan u sii sameynayn aan lahaa in la bedelo qawaaniinta ay ku shaqeyso UN-ta waa muhiim in dowlado muslim lagu soo daro waa muhiim dowlado afrikaan in lagu soo daro waa muhiim marka doodaas dhan hadday furmi doontaa oo BRICS ay yani horseed u noqon doontaa insha Allah taala marka waxaan noo soo koobayo quwadihii hore oo awoodda lahaa maanta waxaad moodaa counter balance xoog leh in lagu sameeyo iyagana hoos u sii socdaan kuwii kalena ay kor u socdaan oo macnaha laga sara maray macnaha awood ahaan marka la yeelo Maraykanka oo kale China iyo Ruushka isku mar inuu wajaho ama la challenge gareeyo maxaa ku khasbaya xilligan maase suurtagal u tahay? suurtagal maaha iyagana way og yihiin badanaa waxa waaye siyaasadda iyo xataa istraatiji iyo militariga marmarna waxaa bootaad ku soo dhacsanaysaa marna waa awooddii aad leedahay tayadii kartidii waad leedahay oo cadowgaaga si toosad u wajihi karta maanta Maraykanka xilliga ay ku jiraan ama intay awooddooday tahay marna ma karaan inay China isku taagaan China iyo Ruushka wada jir iska badaaya China kaliya inay isku taagaan xataa awooddaas ma laha marka runta la sheego because Maraykan sanado badan oo 30 sano lasoo dhaafay iyo xoog wixii saarayeen diyaaradaha ciidanka cirka xoog saari jireen lahayn adduunka waa isbedelay sheekada waddan kastoo iswaalo waa diyaaradaasuna lagu kicay waa tan hadda iyagoodu sameeyeen استراتيجيكاس نينيسن شقينين ان دليل بو حاو ابو غزو حي يهود بو سمايني سو كلي سيد اللوغا غان سر غان سرين حن بلجي اذا ما هم دوريه لدمي يقوى اسمارك ادات ساس اسابتو بو سمايني سو then of course اسرائيل متغانا رئيس سيد دقال لكن ادات دين عكالا كافي رزو حدار كيسا هدف كودي ودن ما يسن غارين مركي سو جليان تانجيدو دي ابرار لكردiga way noqdaan marmarsiyo cusub ay keensadaan ama meel kale ku wajahaan inta keliya guushooda yani la dhihi karo hadafka ay rabeen way ku gaaraan mar walba waxa waa diyaaradahaas iyo bambooyinkaas ay daadaan bal systemkaas wuu dhamaada hadda missileskaas aa shaqeeyo marka la yiraaho gataalahaas yani missileska badanaa oo mataqaan aada uu codka uga dheereeyo waxa dowladaha ku aada ugu horumaray waxaa ka mid ah China waxaa ka mid ah Russia Maraykanka aada ugu dambeeya xataa waxaa kaga horreeyo Iran aa kaga horreeyso markii howlahaas la galo marka hubkii la isku adeegsan jiray waagi hore oo mataqaana awooddeeda sii adkeyn jiray maanta waa hub wuxuu noqday aan waxba lagu waddan lagu qabsan karin ama meel lagu qaban karin taangiyo ma sameeyaan Maraykanka waa kuwa ayaa indhaha sadda xasuusata dagaalkii Ukraine u diidi jiray ma aha inay dhahayeen ilaa muddo dheer ay ku qaadato balse iyagaanba awoodin bay leeyihiin sidoo kale gantaalahay intay sameeyaan waa limited marka way ogyihiin inaysan China isku taagi karin dhinacaas iyo inta dowlado maanta China la safan oo allies leh Maraykan iyo galbeed allieskooda hoos u sii socdaa China iyo allieskoodana kor u socda maalinba maalinta ka dambeysa saaxiibo cusub ay yeelanayaan madaxweyneyaala u dhuudhuumanaya waddamadooday tagaayo raba inay xiriir la sameystaan intaasoo dhan kama jiraan galbeedkii macnaha uu Maraykanku ugu horreeya kama jiraan siyaasadoodii aa qaribantay
wixii oo dhan waxay kusoo koobeen Israel oo dowlad maanta waxa allaala waxay doonto waa ku taageereynaa lalee weligeedna adduunka meelay ka dhacday mala dowlad danteeda dowlad kaleeto u hoos dhigto oo tiraa dowladdan wax allaala waxay samayso waa ku taageersana xataa hadday danteeda ka hor imaanayso weligeed lama maqa Maraykan marka taasaa ka jirta. That's why marka أصحاب بدن ودمو بدن ولصفنا مريكن كي دي برشة سمعينا يعني ليه وماشان أنا قدنا ومجد haddii ay sii xoogaystaan xasaradahan hadda qalowsan si gaara quwadahan waaweyn ee reer bariga iyo reer galbeedka ama China iyo Ruushka wada jira iyo Maraykanka, muxuu noqonayaa doorka quwadaha dhexe ama quwadaha hadda soo kacay ee xawliga ku socda? Ay ka mid yihiin Turkiga, Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar oo qaarkoodna dhanka milatariga iyo hubka iyo wax ku wada qaarna dhaqaale ay waddanka ku maamulayaan. دولتان دحين سؤال مهم هو دولتان دحين وي كلايهين هذا تركيا أو كلايته مثلا تركيا هو سري دولة إيران أو كلاو ودد أن تلعب قادم يجا أو أن عديس كفكرين أو يسن استراتيجي وسميسا مركب قوة سو كلايته تي له هو جوني لكن يجا سمانت لوبا هني هاي أو ودو دمارم مارن تقدم بيسد تي سركعيسو هو مركز كهل ليس السعودي جي إمارات كي قطر مركز كهل ليس ومن العكتها سون أيجاس و تونس و يعني دعانتي جرتوا وكل بدن علوجي لا أديك سدو وحلا روح يدونان هيرة لكن حقيقة وحواي إن عزب سوبي شوي ودول اللي يتعنى كلاينت ستيتس وأمني جود ورمبو وكنت أنا دك وحسو مريكان كسيدة دكتاي قاركود إنك استوي سمو أكين إني بيقول كلام حمودة إن هوجار بريهان رأيي وكسوي رأيي للي ما شاء الله يعني ولد الحين قنوه يسا مدفعن تي مصلحة هذا وحوجا دنيعي ومريكان كالعلاقة بيها إلى الهاد matakana si ka duwan qaabkii hore ula dhaqmayso Mareykanka taasna runtii ka fogta erayada yaryar uu ka soo yeeray Maxamed bin Salmaan ma ahan inuu isaga raganimadaas la yimid ama istraatiijigaas la yimid iyo maaha ee Mareykanka maanta kala jaban oo laba madaxweyne meesha sidaad ogtahay oo labadii ugu xumaa Mareykan soo maray isku xigsadeen oo midna Trump ahaa iyo midkan maanta joogo Biden laba kooxan ma soo marin taariikh ahaan waddankaani. Sacuudiga wuxuu ku tashanayaa Trump. Trump gruubkiisa maalin walba dhegta ugu soo sheega wax lagu soo akhriyo soo tufa. Marka dadku waxay u maleen maasha Allah wallahi ninkan waa nin geesi ah. No, geesinimo ma jirto. Weli waa client state. Weli jihadii la rabaa loo jeediyaa. Laakiin rag kaleetu u shaqeyno ayay wuxuu ka hor imaanaa marmarka qaarkood siyaasadda Biden siyaasadda nimankan hadda Biden garbaha uu uga jiro niyo kaankii ana Trump waxaa shaqadiisa marka sidaan ku yiriba dowladahaas kuwa sida Turkiga oo kale way ka badbaadayaan sida u egtahay ilaaha og laakiin qiyaasteen aan sheega Iran oo kale way ka badbaadaysaa laakiin Sacuudiga iyo Qatar iyo محل يرى UAE هو أسوح في السجن أنا كل القياس تي إذا نظر أفر سنة شن سنة قال إني سنسي جريدون على عرراي كنيعة وهو أن هذا أنصار الحوثيين تي سكت تاجين هذا تنا لو دارنا اللي هدي على كالميسان ستو سما سدد بمبو كالمو سين إيسان إسرائيل then توسان إدين سو وجهنا عدواتي نوا sidii maraakiibta aan u gaaranaynaan adinkana idinku soo aadinaynaa gantaalayaasheenni madaaficdeenni loolamadan iyo xasaradahan taagan Soomaaliya xagee ka soo gashaa loolankaas? Waa maxay sababta Soomaaliya loo abaaro mar kasta? Soomaaliya sababta loo abaaro waa laba reason. Waa mid waxa waaye horta badahaas Ilaahayna siiyey subxaana watacaala, waana badaha ugu muhiimsan inkastoo hortiis la yiri laakiin nin waxa jiro aan soo xigsado oo mufakir weyn waaye isaga ahaan shaqsi ahaan aniga
أفكارتيس أفكار نو فيعن ما، لكن حتى عدوك واحد بدنا نتكبرانيس أمريكا سوى نيوكون نيوكون هذا هذا قربه وفجر بايدن كمية، لكن وانين يعني أنا نهين سيدور وكاليتو ودقيني هيو استراتيجي أن مركو سوانا يهود إن استراتيجي سكيس لكن واحد مدى وفيري شارب وانينو يعني وحوك لبحسيني مركو كنت بوك وقريو وحجري دور سنة كبير غير معناها إن قرنقة كوي لباتنا دولد إن أود معناها أود إني بضهان حالي راها الصومالي هاد الكفرديس دولدها ما تقعنا صديقية لتو أما جيستو مراكيب وإلالية بضهاس دولدها سأود يعني سرمريس مركب لبدا دولد دولدو واوين ومانتا ووضعه وقوان ويسدح اسكاد روش كانوا قدر انت روحي وترتمع يعني وبضحة صوت تاسوا من مدى كلاتنا ومدخل في ولا قسوا قلاي افريكا وكان هذا الدليل انه حوالي تركيا ذو كلاتنا ان انها بيس كوين ويكسو ميسا في صوماليا ان ذا نحل يراها the entrance or the gateway of Africa افريكا ميسا تكسو قليس يعني هدي كل نجاح تن ترتيب ترتيبه هو قال لك فريق ما كود عين لقب صدى افريقيا تاسو لما جي وحن كود علاقه عن مقدس مرك الله هذا الشيء هو مهم ان صومالي انه مرك واحد مود ان ودي ذا رونتي ليفرج كوسا ما يسنكر اما يعني واحد كل اقر قرتمك وذا سو تين ان الهي وحن نقول سبلي ان هوجان وكل ما قاعدوا ده بقى كله جوانا ده يعني سوى ده مده جا كده هسلا وده ورده كله مير دولا at the end of the day إن ده كده ندن كله هن دل كده ندن كله هن وأفر سنة كاستمر كده ما تمشي هنا كسر بالله هل جاي عن جوب نمال كسيح هنا بجوب نمال كسر بالله لكن ده تفكير أيه وفديه وده هاي ورسان سين وحن معناها كمو وده مشروع يرو كميال يري الله يسميه كمهلا أسوأ بدني هو dadka istaameer u fadhiisto laakiin waxaan ka hadlayaa waddan ahaan ka waddan ahaan maxaa dhannoo rajuunku waa isbedelay turubkina diba loo baandhiyey ama loo shaandhiyey intaan ka soo galnaa arrimaha maxaa dhannoo anaga mustaqbalkeena soo noqon doona ubadka maanta dhasho berrito ma sii jiri doonaan ama waddan soomaaliya la yiraah may ku noolaan doonaan ama tuulooyin yaryaroo على ما بدن كود التاجين إنه قرب مجرد هذا بحث الدول الآن ولا قمي مركز تاس سوى تنسو أشي دفع بدن يسنج علينا حتى إني أدرس كريان يعني لك وحل جعليها ونقبل يقبل سيستو يقبل يقبل جدا آخر كنا هو سلاش سيدي أنا سنة كسد هذا أمر الأساسية اللي راهو ولا فريسته ولا هلا أشي أدو غيري وضن لقنا أنا حلاني يجو سبب ممكن هذا الكيسة مدعو الصباح لصوت دورنا واسلس سيدي ومشاكلي ومشعوني يسو صدن يدور سنسو سوتي طيب مركز داد ناشن أنا كسو قلني يدبك إنه يستطاب الصومالي ده استيدن مثل قوة عن صور شاكني با استيد سيا أو فتنة دوا ميلا دحرقو الصومالي ده نسيدي اللي خبيد دمين كماركز تا ايه هذا هو يجران لكن ما انتو حد مودات تينا أنا مسؤولية دكوبات إن سارنت لكن لابد هو يجران دليل هذا وحنا نصور سكانه وحجر في وين مقال هذا إذا نروح جرا ونقول سك مرايكن كبدنا مركي كبيرة هان وحن سي دينينا policy statement أرين لحر يرتا سياسة ده عن كل رقم مين ودن هبل مركي كبيرة هان ميل لسو استعجا وحفي عن دولة ده هني دجاها وفوتان خاصة دولة ده سي قصيصو ma aha hada la iska yar yiraahaan ma markay ku yiraahaan policy statement qaanuunki asaas u shaqay marka waxa jirtay 2014 naag markaas haddana way ka shaqaysaa state department oo dadka ugu sarreeyo oo afkaartii uriyo iyo Wendy Sherman ambassador Wendy Sherman Wendy Sherman khudba ay akhrisay ajirin waagaas حسن شيخ محمود مركز حسن وانا جو حسن حسن تو عبد النوجو حسن وانا برجع جو مركز هاي سبيتش كذا وحكو جري هلا إنه مهم دور جير سو هيكسلي
إن وحيت معناها دي صوماليا ميدوبيس أو أي هل إرد كلية نوف رئيسة إردس من اللوغة سوى قلق لوغة نبح دياراً أمهي الدون وينها ديار ويهي إن دولة هان لولا دخمي ووحي وناك لغا وضا شقيه استراتيجيك بارتنرشيب نحن سمعين هدي تاسو عن تمويز صومالي ويقو عن صدان بهال قوي ليس المقد عildون الله ويا أو لكن ذلك كلا فرد السنة وكلا هدلا يو اسحمينا يو اسحزدا يو هذا أساس نوغو إمادان وحي ترى تنوان نقاعد سان ولا نقل مركو حيو قل جيدا وحيو قل جيدا تهوري وهالك يريد ذاك السوق قلا والدولة يدولة مركض معامل موني سان تاس ما أنت كجر نوائي وكسو علينا absolutely مجفت صومالي مريكان دولة كدولة سكولة رقمها مجرى مسكح لنا ماشي كجرى لكن حقيقة هم مجرى وحجر مركو حوائي تي لبعض مركو يجي بحين كتري شويس كإذن كار هذا تنقو عن ستان وانا قانا سلام الله تنقو حوائي ودولة يرير دويلات يرير وقف كستبا قوفتي سحاق دي وعلن كتاكتي أفرتو تويل لو صدروا على شقين استيالة أفرتو كمبنيو متغانا ربان كوان وغوير يعني predatory capitalist ومتغانا ربان إني وحيني كاتا عطان ما يوحكم السوق اليان وحيث السوق اليان يعني وأفرتا الشخصي وماشا لا شقي سنيسي يريو كميال يريو صوتوران ما كودان أحان كديغان أحان وحبك منا فينيسي kuwaas waay marka maanta meel kasta Soomaaliya kuwa jooga maanta waa kuwaas kuwaasaa la shaqaysta marka su-aashaadi ma annagaa mas-uulka ha annagaa mas-uulka tan haddaan xallin weyno oo aan hal yunid noqon weyno wadan ahaan wadan ahaan u hadla sidaana lagula dhaqmaa maraykan insaan lagula dhaqmaa mar qabiil baa la isu laayaa marna al-shabaab iyo ISIS waxaad moodaa Soomaaliya dagaalkeedu midaan dhammaad lahayn markii la rabana si fudud boorka looga soo jafay. Maqaalo badan oo aad qortay waxaa laga dheehan karaa sida aad hore u sheegtay Soomaaliya inay tahay markab weyn oo dagaal oo diyaaraduhu ka kacaan madaxweyne kasta oo la keena uusan aqoon meel markabkaasi ka yimid ama meesha uu u socdo oo ay nakeen la yiraahdo dusha sare ee markabka marka la geeyana looga tago. Qoraalkaasi dhowr sano ka hor ayuu ahaa. Bal dhegaystayaasha hadalkaasi u jilci oo abaar maanta meesha la marayo. وأنا نسيت درو أنا وحن كفر حسنة هرتين أتصور قاعدة يعني كان هذا دام ورك سيوة اللي هم بس واحد صور سين لكن بس أشرت وأنا نسيت درو وليتيات هذا إن كلك استوى هذا إسأب أبو شيء مركب كاسي دول سارم إن عدي دون تانو ما ضحيني وهي كل سارين مركب كاسي دول سارم هو كاستوى جاكدي سوتها kala walaalkiisu mataqaana dhaqan qaab daran ula dhaqmaa kuwa kale markuu arkana adduunka iyagu ugu jecel yahay ama ha noqdaan galbeed ama ha noqdaan dowladaha khaliijka wax laga soo shaqshaqo filinkaas kor ka socda laakiin markabka waa socdaa markabka jihada u socda u socdaa macnaha dadkii danaha waaweyn lahaa ayaa markabkaas mataqaana jiheeyo oo meeshay doonaan geysta annaga laakiin meeshanan dagaalkeena intuu ka socdo kanna wax aan ku leenahay shaqe ma jiro mana jihayn karno mana hubin hadduu qar nagala dhaco qarow nagala dhac haddii nalagu danaysto waa nalagu danaystay annaga tanaan noo daran keliya marka la iska daalo waa la wada fadhiistaa la isku soo nastaa meeshii haddana kasii bilaabato marka waa nasiib darro laakiin dowladahana dowlad waxay ku noqdaan ay ku sii jiraan ama shacab kasta kulliibaana runtii markay walaaltinimo si walaaltinimo si maslaxada guud sideen mataqaanaa danteena guud u gaarnaa maxaa dalno markay wada fadhiistaan si daacadnimo u wada fadhiistaan taasna ma dhici karto again marar badan waa ku soo celiyay ma dhici karto ilaa iyo aan la iska cafin ilaa iyo aan dib heshiisiin dhab ee la helo waxaan dhan waa iska fiday maanta oo dhan hadday murmaan waa meeshay kasii wadaan haddaa madaxda soomaalida ma inaga doorana soomaalida doorata mise waa naloo keena kuwo isku wada mid ah oo aan kala doorano natiijaduna markaas isku mid tahay natiijada waa isku mid waxaan doorana malaha
lacagtaas la keenaa meel kasta tartan ka dhaco. Halka shay aan lagu ogolaanaynin waa mid shacabka markaad rabto inaad u soo celiso doorashada. Waa ogahay siyaasiyiinta qaarkood inay adeegsadeen erayo noocaas oo kale, amba mithaal ahaan aan u soo qaato hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, shaqsi iyo ama qof iyo cod waa wuxuu mar walba ku soo celiyay. Waa la isku sakhraamayaa, ma ahan wax uu jiro. Sababtaan u leeyahayna wax kale ma aha, reer halan aan makaa ogolaanaynin qof iyo cod. Sababtay u diidayaan waa iska caddahay, bas awoodda haddaad u soo celiso shacab waa tiraa qof walba isajil qabiilkaa doonta isku soo qor. Yani haddaad rabto qabiil ahaan isku qor, haddaad rabto deegaan ahaan isku qor, laakiin hebel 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 oo reer hebel u dhashay maanta voolgareyna ID lagu siiyo safka soo gasha maanta waa tiraa hebel aan doorana ma kuu ogola. Sababtaysan kugu ogoleen waxa waaye shak khalkhal waxaad gelin kartaa qofkii iyaga ay keensadeen ama ay danta ka lahaayeen. Waxaa dhici karto tartanka inuu kasoo qayb galo qof adigoo kale qaba ama anigoo kale oo nin xisaabta ugu jirin ee qofkaasna shacabka doortaan. Marka taas marna ma ogolaanayaan. Qaabkii hadda wax ku socdaan ay rabaan inay ku wadaan lacagaana badanaa lagu kala iibsadaasaan ognahay, ama laga keena khaliijka ama laga keena meelo kaleeto, waa un lacagahaasi way marna khaliijka iyo dan u yahay, marna dowlado galbeed u dan u yahay khaliijka adeegsada. Intaba waa isku mid lah. qaybihii dambe soo gaarnay aan ka hadalno dhanka waxa loogu yeero argagixisada. Maalin dhaweyd waxaad retweet garaysay oo weliba qoraal sii raacisay hadal uu hore u yidhi ninka caanka ah ee Edward Snowden, kaasoo ahaa argagixisada IS waxa abuuray oo ku shaqeysta Mareykanka iyo Ingiriiska si loo difaaco Yuhuudda. Bal noo faahfaahi amuurtaasi iyo jiritaankeeda. Maqaalka 10 sano ka hor wuxuu ahaa 2014 baryihii ISIS ka soo baxeen. Waxaan rajaynayaa qof walba inuu qofkii Ingiliishka yaqaanana inuu akhriyo, haddii kalena insha allah adinkaaba badanaa tarjumi jirin muqaaladeyda, marka inaad insha allah isku daydaan kaasi. Doodayda waxay ku salaysnayd aan kuu sheegay, macnaha aniga badanaa waxaan isku dayaa bini aadanana waa qaldami karaa, marar badanna waa qaldami, laakiin waxaan ka wadaa guud ahaan inaan caatifada meesha hirka u socday inaan israacin dadkeenana. Unfortunately taasaa mar walbaba karka ridi muslimkana si guud ahaan dad caatifiyiin aan iska nahay, ma ka sii fikirno wax walbaba sidiina loogu sheegay aan u qaadana. Ma dhahayno war maxaa waxaan dhalin karo, ma runaa warkaan, maxay sidaan u dhaceen, maxaa ka maqan, su-aalahaasoo dhan laysma weydiin. Marka waagaas waxaan fiiriyey hal shay horta runtii, yani inuu foreign establishment ama wax ay dad oo mataqaanaa aanan muslim ahayn ama carabba ahayn inay kasoo shaqeeyaan waxay daliil u noqdo. Magaca ISIS wuxuu ahaa Daacish, Daacishna waa magacyo la isku kakabay, erey carbeed ma aha, waa magacyo la isku kakabay sida oo ISIS oo kale. Waa carabtu waa wada ognahay, joornaalooyinkoodana waan akhrisanaa, waxay ku hadlaana waan ogahay. Ereyasaas la isugu kakabo abbreviation waxa ma qabaan. Marka waxaan eray Daacish magaca iyo sida la isugu soo kakabay, taasaaba waxay daliil u tahay horta magac bixinta. Erey bixinta waa muhim, haddoo wixii authentic uu meeshii ka asaasmay, kasoo qabay Ciraaq uu ka asaasmay ama Suuriya ama sida meelaha, haddii ay dhabtahay idan magaca iyaga asal u ah, waxayba ka fogaan lahaayeen magacyadan galbeed oo waxaan la isku soo kakabay oo magac noqonaya, waaba ka fogaan lahaayeen hadday yani sheekada runta tii ma dhicin. Maxaa kaloona dhicin? Waxaa kaloona dhicin waxa waay wixii waagii Afghanistan dagaalka loo aadi jiraana dadkii waxa fahamsanaa waagaas ay ku dhaliili jiray war Afghanistan ruush maxaan ula diriray intaaba kasoo sakayse oo Masjid al-Aqsa ku yaalay ومحان يهود ولا درجين أو كل جهاد أشي ولا دري ما إيش سوى سان جهاد كحب وكجرا وهذا وتقع واحد مساكين تلقو ذا الدرع إن سبب توحي هذا سبب سياسة ده كله يدنا واحد البيض عشان كذا صور دستي تنتهي وكله يتو مركب واحد اللي يرفلنا على صور دستي أو نر ما شاء الله كل حيوة ده وتان نر أو ملتريو بسن جواردي كذا السودان وهذا بسبيه محل يرى قريها أي وتم وذو عسبي
marka waxa lagu yiri dadkan waa authentic oo waaba jireen hoosay kasoo aasaasmeen nin waxa u taliyo horseed weyn ku xirnaa jiray Guantanamo Bay xabsigii weynaa caanka ah ku xirnaa oo in sawirkiisa oo dhan hal jeer aragnay weligeen bal sawirkaasuna lagu soo celceliya si uu member ka saaran oo lay uu qudbaynaye Abubakar al-Baghdadi ninkii dhahay wixii oo dhan waa iyo cunto marka aan isku dardaray waxaan iri يعني وجرت هداية تنبوشي جرت مركز العيارة دخانت سيريرو لو عيارة مت كم بدأ واهي ايسيس مقال كده عنوان كي ساب ساسا إلى أي وقت وقدر يهدى وذات كور لنا كود هدلوها إيمان أوبن لي اللو بي هدلا ساتري سنودن در هذا سو هوز غري وحيري وحان وارون أساس كذا وحالها ذات كاسالة وأنا السبب تأيسن إسرائيل وجودولين وأنا السبب تأيسن ولي بسو ورقة عن إسرائيل qadiyadeeda maanta dambiga ugu weynaa ay galaysay kama maqlays ISIS kama maqlays Israa'iil ay jihaadka ka jira hal aado hal taageero Hamas kama maqlays laakiin waxa ka maqlaysa Soomaaliya hal aado wuxuu ka jira ISIS Soomaaliya wuxuu ka jira Puntland xamarno u soo socay xaggaas waxa ka bila filinkaas marka shay marka dadka aniga aan ahaan waxaan dhigi lahaa xayalahan hal laga digtoonaado khatarta ay keenaysa ka sii badan anaga dad waxaan nahay tanan kusoo gabagabeynaya oral society. Oral society waa dad oo war ku nool, aan tahliil badan samaynayno. Yani sheekada laba qof markay sheekaysanayso fiirsha dhowd markaad coffee shop ama tagto ama aad asxaabtaada la kulan fiir. Qofba qof wuxuu keenayaa xogag badan u keena, xogag aan analysis raacsanayn. Inta waxaa iska dhac, xaggaasaan waxaan ka jiro. Maanta oo dhan tiyaala isla socdaa marka la isla dhex mara. marka taas waxaan u malaynayaa khatar badan inay noo keenayso khaasatan dhalinyarada oo ku waxa fahmaya maanta odayaasheen aniga da'daydii yikuun naga weyn horta ilaahay ku asasoo hanuuniye laakiin rajamal marka nuxurka si sahlan waxaa loo dhihi karaa miyaa dadka la jahwareerinaya ee isla reer galbeedka qabadiga iyo burka noo keena yiraahda dowlad wanaag la imaada mushaharka xildhibaanadeena bixiya faah isla kuwa abaabulaya kuwa naqaxinaya absolute ha sababtan waa dib aan ugu soo noqday because waa arrin oo runti yani isku wada xirxiran misaalka hadayta aan ku siinaa in kulaha marna dowlad ahaan dowlad iyo dowlada toos u sula mucaamaro marna waa sidaan ku yiri caloosho shaqaystayaashii iyo oo la qowleysanayso macnaha gruubo yaryar oo mataqaanaa deegaano yaryar meelo kaxaaxa goobtoodiha tan waa tay danta u tahay marka ISIS maanta saddexaad arrintayda waay meelaha qaarkood marka laga adeegana mithaal yar ku siin meelaha qaarkood oo illegal mining ay kasoo oo dahab laga qoto uranium laga qoto meelahaas oo kale waxa la leeyahay waa lama galaayo meesha waay raggiyaa fadhi ISIS aa fadhi oo dadka cunto cidna yay tegin meesha ISIS maxay meesha ka dhexaysa shaqala anti ma ka badat magaalooyin kuwa kuwan ay wada qabsadaan marka waa sheeko soo jireen aad ogtahay khaasatan weli Puntland iyo eryasaas oo kaleetana aad loogu adeegsaday iyo galmudug galmudug waa hadda meeshaan afgucana waa ka yare dhowr jeerna waa ka hadlay arrinta ceelbuur oo kale waa mithaal fiican mithaal fiican kaligeed ma aha laakiin mithaal fiican intaasoo sana waxa la leeyahay shabaab ahaysa lama gali ciidan kastoo aad geyso dhexo kasoo noqon waa waxay ku leeyihin albaabkiian u taaganna waa gali rabnaa okay waa soo noqona Why? Because meeshaas oo dhan illegal mining ka soo ragaa wax ka qoro looma ogola marka dadki caadi ahayn filin cusub in loo shido waa maalumaadba ISIS marka taasi ka mid tahay raga Soomaali oo aad taqaano oo walaalaha ka mid noqon karo kuweyga ka mid noqon karo aa u gurbaana tuma oo dhahayo nimankiyaa meesha ku jiro waa in lala dagaala haa afka waxa laga leeyahy shacabkiina waa la argagaxay meanwhilena waxa socdo waxaan laga macaashaa dahab ha noqdo uranium ha noqdo wax walba meesha laga guray xaqiiqada marka taas dhankiisaasoo ku socda ISIS-ta Soomaaliya iyo tan Suuriya iyo Ciraaq ka jirta isbarbar dhig waxay iskaga mid yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiin bar ISIS-ta Ciraaq waxay timid ISIS invention keeda oo dhan waa 2014 2014 maxaa dhacay 2003 Maraykan wuxuu galay Ciraaq xaaladii xumaa 2006 ciidamaha uu uga dhamaan u hayo dhiig wax badanaa ku socdo dhaqaalaha noqdo mid ciidan ha noqdo
fankooda wuxuu ahaa bal isaga soo baxa meesha. Qaar ka mid ah oo weli howl badan qabiye ka ahayd way ka mid yihiin nimankan hadda Biden garbaha uu ugu jiro, neocons loo yaqaan, way diidanayeen, ma ogoleen inay mataqaana laga soo baxo. General Petraeus, nin la yiraahdo oo markii horeba oo sirdoonka iyo militariga labadaba u dhexeyn jiro, marna CIA head iyo xasaasa noqday, kaasoo ah marka waxa loo dhiibahay Allyson. Qaybtii hore oo sanooyinkii hore waxaan khasaare weyn noogaga timid inaan sunniyiintii xabsi ku wada gurnay, jirdil lagu yada sameeyey, qaar laga ceyriyey waddanka ay ka baxsadeen, qaar badan laga dilay, oo shiicadii aan awood siiyey. Shiicadii maanta annaga nagu soo gudbay siyaasadda Iran iyo Iraq. Marka sideen waxaan marka muddadii aan ku jirnay Iraq sideen ugu dheereysan, sideen u dheereysan? Marka waxa la yiri waxa waaye gruub cusub meesha sheekada ka soo galaysa, waxaa la abaabuli gruub cusub oo sunniyiin ah oo aan naxaynin, shiicana u naxaynin, yaziidigii iyo dadka masaakiinta meesha iska deganaan weligood cidna la dagaalamin, gabdhahoodii wada kaxaystay oo fuulfuulayo, waxay doonaan ku sameynaya sidaan ognahay, waa la wada sawiraa markaas media kasta aad moodaa inay daba taagan yihiin, embedded inay yihiin, inay iyaga la socdaan wax kasto ay sameeyaan. ISIS hasaan sameeyaan ISIS, haddaad dib u fiiriso ISIS geli waxa jira 2014 adiga wariyata waaba la socotaa dadweynahan u sheego 2014 da iyo ISIS, waxaad arkaysaa intaasoo beautiful sawirra oo argagixisada kale aawe sawiradooda, yani mid un iyo laba yaad meelaha ka soo baxa, waay nimankaan iyo maalin walbaba intaasoo sawir oo qurqurxan oo qaar qurqurxan, waxaan ugala jeedaa ujeedaa professional in loo sawiro, waad ujeedaa yani dad xirfadda leh inay sawirayaan, waad fahmi kartaa, aysan ahayn anigoo kaloo iska qaatay telefoonkayga oo raba inaan qof sawir. Marka waxaasoo dhan wuxuu ahaa finan cusub oo la abuurayo oo la rabay in muddadii lagu dheeray weyna u hagaagtay, oona indhaha loogaga sii jeediyo Israel iyo waxay samaynayso genocide-ka ay hadda samaynayso, mataqaanaa rabaan inay ku tirtiraan falastiiniyiin, hadda wax bilowday maaha. Isagaas xataa sanooyin aan wax ka qoraynin, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay na waafajiyey. Marwar waxaan arkay 10 years ago maqaal oo la yiraahdo on Gaza iyo waxa la yiraahdo genocide and impunity oo arrintan ka hadlaya. Maanta haddaan qoron daytka bedelo cid fahmi lahayd ma, haddaan maanta qoro maqaalka aan daytka un bedelo taariikhda un bedelo, cinwaankana sideed u daayilen, cinwaanku waa muhim, Gaza iyo xasuuqa ka socda iyo sida mataqaanaa aan loola xisaabtami xisaabta maanta. Qatar waxay leeyihiin waxa soo dhib ah iyo mashruuc ah 40 sano ka badan Soomaaliya lala beegsanayo. Waxaa la dhihi karaa meesha loo socdaa waa in wax Soomaaliya la yidhaahdo ama la odhan jiray inaan mar dambe la maqal. Maxaad ka leedahay? Walaalo waa run, laakiin sidaan ku iribo marna dad oo mataqaanaa shisheeye ahaa dantaas naga laha, marna annagiyaaba leh, annagiyaaba ka hormarnaybo shisheeye kaga horreyn arrintaas. Maanta yaa waa qofka Soomaalinimo aaminsan iisha madaxdeena leh wada fiiri, aniga kama hadla qof erayga yiri Soomaaliyana Soomaali Soomaaligaa leh, waxaas waa yani isbuucii horaan soo dhaafnay oo beri maluuli iyo maradii la isku duuduubaya calanka iyo waxaan ka hadlaa waa si daacadnimo dad oo aaminsan mabdaas iisha hal iyo laba iyo saddex iyo waxay yihiin ma jiraan, waa dadku waa sii yaraadeen, aaday u yaraadeen. Marka waxaasan ani mar walba ugu soo noqdaa dhallinyarada oo weli maskaxdooda fareeshka inay fahmaan in war waddan markaad rabto inaad samaysid ma aan reer inaad kaga soo horjeedo. Xuquuqda bini aadanka haddii aad doorayso oo aad leedahay shaqsiga muwaadinka ee xaq uu leeyahay. Taas macnaheedu marka ma noqon karta mashruuca Somaliland iyo goon ugoosadka isla iyaga ka dambeeya, mashruuca badda Saylac ha la siiyo Ethiopia waa iyaga ka dambeeya, qofka Soomaaliga in la gaarsiiyo heer uu gacmaha taago isdhiibo ayaa qorshuhu ma jirtaa? Taas shisheeye maslaxo u leeyahay, maslaxad dowladeed iyo mid daneed oo sidaan ku eegay kuwii caloosha shaqaystayaasha, caloosha shaqaysta kambani ahaa jiro, kuwo dad dilaa jiro, kuwaan dad dilin, kuwo kaas siyaasadaysanayo wixii ay rabeen inay dantooda ku gaaraan ay kugu gaaraan iyagoona qofna kaa dilinaa jiro. Marka
دانيلي كوواد مد استعمارك مثلا يعني كسوق لون استعمار كوواد تاس وحي قضية وششي وكين سدي وحوك وحي خيرات كاقي إن لغو قاتو وحاس وليد نوع سو جري داد واحد جري لوكلا وقول لشي ودن سومالي لشاقين جري مسالح دو دوشو لنجري ما أنت واحد مودا تردي واكلا بغير كي ششيها عمها كلها ربي وحكب بدن كوين سومالي ده وأول يبو يرير استعماركي ليش غيندي ما أنت كويس عكبر مركز دنتي وحيد دن ونقلها شي الشيء أنت عم بدوت كيكين تنابه هرت كسي ده أو يعني طيب ولي وحنت يجري كان إنه مهم يعني أنا سؤال لابن أتشاه وريك التاجن ما أنت يلا تقال أنت أجاك حسدة وبطلة يقيلة ده سعطه ومدحوين حسن شيخ راعي شلي مركي رير قلبيت كشلي لها قبيلة ده هلا هو بيو سير شباب ولا تقال لبان واتكدكتي وقرار هذا قرتي وحاكوتي لقرشه وين هدو قبيلة ده إسلاعيان ما أنت تيبا تاجن أو دب أي ميل كستكاولو لي قبل كمودو قل قدود هيران ميل بدن وحاكا سعود تقال قبيل ما حد عرفتي سنة كهر وحسن شيخ الكواري ولنا وسنرك والله بشيء هذا نقول صوب كورو قلت هذا أرجنت أن يدي بتاع مكس هي على بدن هو حق جرقف كبني هذا يجي وبيس أنا مركز الويرة واحد ما تقول صح سنة هذا لا ما شاء الله يعني ما تقول صح ما يكون مقنيس واحد درجة هذا كورو السبعة سنة كان ورمتي هذا وغدا قلا مكس ليك سومالي ليك بني هذا ليك مسلم وروح كل هذا أنا وحس كم هو ذا نوعها from the beginning لبا أرنان السببي كو هدي عاد حسن السطور وينها حسن الغبسي وحاوها أنا سومالي هشيس دوني ده هشيس لأي وحساسه مركة هشيس مركة لا ذاعي يو وترترينا ولا درلينا ولا هبل لبا هرتا فكرة دودو إسديد دموعي كو سيو تنصارن هل ما لهم حل لسه جوردي تقال ان قاضينا وترترينا يعني ما وهذا هذا ما مدعين وان وان مدعين تدو دحي مجرين تاسورت وحي كوش ديسا يعني اما دك سيدي لو كان التحليل كسمي وش ديسا نلبدو لا ذا ربحان شله ذات سان ديس الله يدنا بدن محبوب دونا وهي هدنا عشان وراديس يبهاش العقبه دنا كدب يدنا كليتو حكدم بيه kala fardhisnaanti in dadkii maslaxadu ugu jirtay inay saas wax ku sii socdaan waxaa la yiraahdaa la hubeeyo macwiisley macwiisley yaa waa qabaa'il waa milishe oo qabaa'il waxaan ognahay aniga adiga ka dhargana iyo intii naga weyn iyo intii hore u taqayna taariikhda Soomaaliya in qabaa'ilku weligood is soo dili jiray in cadaawo hoose ay qaarkood ka dhexayso markaad qolo hubeyso كوي كلانا هو هيستان إني عدو ولي قلت بقى عدو سوي جرين وقا هي الشباب يعني لها حساب لو بوش يقام حاجة يقال كان هذا هي يقدر هون حساب تولي سلحي ولي أن أما أن كأر صدا أما أن وحي واقي أن سو سمي هدي دات كوا وينا أما وقاسيري أما إسلامي يدي إنسان ساس أفكيري عامل يا أفكيري ساس ونينك أقري ودي يبتي أساس أفكيري نهاي نينك أس وحي يقدي لي أوبي ودينا waa ka arsana marka taas way iska cadeen taas marka waxa zaaid ku eedan kuu sheegay in dadka intooda badan ogeen funding kan la yiraahdo funding waa maalgelinta dadka maalgeliyay maraykanka u badnaa dowladaha khaliijkan waa laga soo qaaday waa waxaan loo yaqaan countering violence extremism CVE waa loo yaqaan ka hortaga maxaa la yiraahdaa argagixisada or something like that oo ها وحان وفهم حق جرك ها أضاف لسيدون إن شاء الله تعالى أنا قلت عدم إلى الشنع يقرر هذا إن مركة فندن كاس وفندن مركة هرب الله وقلت لك قال إن وحلو بكلم وحان وفهمي وحان وصع ذا وخيرات الصومالية ها ها تو كان بلوك هوستي سكبدها هوستي كان بورها وحا صورنها انت قد كوكت هاي غير قلبك وحالة لها هاي قيب سدين خيرات الصومال سيو قيب سدين قد كوكت قلبيت هذا او خيراتي ودي يروى قيب سنه هنا مجل سلام كو يريبو دو الذي ما وحا او ان وحد قيب سنه ما ودكي كم بنياش دولتها سكتر سنه وكسو جي مثال يره دانكو سي هذا
كمبانيga la yaqaano calooshayaasha waa بلاك واتر كو يلا دي إريك برينس تمام. إريك برينس مرايكن ما مثل وهو مثلا علوشي تو مثلا يا فرت الله شقي السنه يسوى مرايكن كو دولد ما هو حقوق صعب ما قاعد دونا هلا اكاديمي ديز ما قاعد بدنا اجر ومال كستكو كلا دات سن قارا جوبلان جوجو قارا كنت لان جوجو قارا سوماليا عادي معنا ادساس حمر جوجو حلان قارا جوجو ما قاعد دونا ها استعمالا هو دولد مو مثلا وبتان هدايه كل حد دولد كدولد انا ما هو عن وحن ندحي على نجي مريكا مركب هو مركب قيف سنة وعلى شو شغيستيال وح قيف سنة ودولد مو شركة مثلا قلبيت كأفريقيا بديدة وضو حال لغا سو عيرير هير قلبيت كي سامين انتي لغا انتا الصوماليا كله يدا هاي غارهان مركب لغا هالو يورانيوم يا معدنها كلا يقالي وابتن هدو قوم مهم سن أسبابها أنا يعني أولي هاي آيسيس تاني اللي أساتي وأدرتان داعش عماشة من الليل يلا وين وحواي دولة به أو قلبيتك هاي ومثلا أنا لقيت سوى عرس هذا ودماغاس أي سكنو بيجرين ما كي خيرات هي النقطة كوي أمانتو وحرادنا يلا وفضضو ودمع كقالي كرانو والصومالي صومالي والدولة كالا داتسا مقعاس اوني وداكتا يا علم كاسي وداكتا يا كرسي او يو ان تي وداكتا وحكالو اي وداغان ابسولوتلي ما ولا فكره دي سن وداغي ولا درياني سن وداغي ولا ددنمي سن وداغي nothing ويوجيهين مر وحكرسون ما مر كوه سوى كوه اللو كلا دودو منا نمر طلب اي ربط اي دنع كتبسي كي بده وبانا بده قاتل كي مثلا شداء يمن بان رواينا آدنو سؤالشان قبل قبل ده وحاجة شرطة طبعا سنة كوهر مرايكن كي السعودية يا إماراتك وحي وير كو قادين بدا عس دالك يمن سيجارة وحي كوهر تهجين أورك نصر الله أما نصر الله مع تحوتين تلدهو ما أنت بدا عس يقعن كعدميد وحي كقاعد كادين مرايكن كي يحلو فلسة مالاريه كرا أورك طبعا سنة وير كوهر شركة لغو قادين هذه شككم مجرم إن يمن السيجار أهان معها لكن وحن ملاينا يا كليتي إني سببت وجوه إن وحوا إسكاشي كان شنطة ويكم التح يمن كم التح حزب الله العراق إن سوريا إيران إسكاشي كان شنطة كنت أنا وحن وها يستعود وخطر سن وحيو جبدا أدون كمان danaha guud marka laga hadlayo oo badihii ka mid yihiin iyo dhiiranaanta ka mid tahay iyagaas awoodda ugu weyn maanta iyaga oo runti yani ay fahamsan yihiin ruushka iyo shiineeskana aad u fahamsan yihiin waa loogaga adkaaday shaki kuma jiro maraykanka keligiisna maaha dowlado badan oo runti yani rabeen inay taageeraan israa'iil oo israa'iishana ka mid tahay dhaqaaleheeda runtii dhulka galay إن يمن رنتي وكل رني سي إني توران قتال قتال هذا في تما مسائل سكاس إني كتور تو مراكب تمشي سو مراكز يو مركز جديد إن إسرائيل لا تاجر كنت إن السعة له استراتيجي لقيت ومهم سي استراتيجيك لي افكتيف ما قانون كعالم كوافق سن أي رياضة حتى هو ذيك سنة علنا نقعدكم منين إسرائيل لكن وحن يسمعين إنه وأنت أمريكان سمعين جرت مركز دولة حد كبح ذي قانون كي خلافته وتي العراق كل سمعيسي وتي أفغانستان دولة ده بدن كل سمعيسي بفوق تي وكل أنا نحن سمعين حلين إسرائيل إن ضد مساكين يحسوكوها يعني المير ياري أوين وبدين دي وأن عندها النقوة دارك نروح لقى الشيكين معها حدي جوجي أنا نجوى جوجين إنه أنت وضعنا ووضعنا iyagana waa ku wadayna maraakiibta iyaga taageeraysana waa ku wadayna laakiin sharci ahaan wixii adeegsanayaan waa sharciga caalamiga uu Mareykan waagi hore adeegsaday marka that strategy oo shantan iskaasha taas waa tahay ku najaxeen haddii yemeniyiintu dhulkooda difaacdeen dad kalena taageerayaan weliba ee soomaalida ma dhici kartaa inay nasrigaas oo kale helaan hadday niyadda santa oo ikhlaas u jiro oo runtii yani waxyaalahan yar yar oo miyaashan la ciirsanayo aysan danta ahayn iyo ama reer hebel aan u danayn haddaysan ahayn jawaabtu waa haa way karaan
الحمد لله رب العالمين في سينمادا سن سومالي ويلي انه بدهود اني كو الى شدان افر دونو ادرتا الى عزيز وي وحقيقة انسان اد بو ما هتسي هاي اقويهان ابوكر عربان ومانتا لوغو ربي عربا من عليك الدوان له وما سنت ابوكر ورئيسيك وانا وكالا نسكر كنا حليك ان شاء الله. جزاك الله خير بارك الله adeeg kaftoon ee bangiga salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga golis xilli kasta habeen iyo maalinba si khidmad la'aan ah adigoo aan booqan xarumaha bangiga.